halkudhigga shirkani ayaa waxa uu ahaa wacyigelinta dhallinyarada ee dhinaca nabadgelyada, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ee dalkan Kenya uu horkacayay afhayeenka guud ee ciidanka booliska Charles Owino iyo weliba sidoo kale wasiirka dhallinyarada ee ismaamul goboleedka Mombasa Manyoki Kayolo, ku-xigeenka guddoomiyaha dhinaca nabadgelyada ee Mombasa gaar ahaana deegaanka Kisauni, iyo weliba sidoo kale madax ka socotay ururada bulshada rayidka oo uu horkacayay guddoomiyaha hay-adda xuquuqda insaanka ee Haki Afrika islamarkaana idu soo qaban qaabisay shirka. Magaalada Mombasa oo ka kooban lix deegaan xildhibaan ayaa waxaa laga soo kala xulay deegaanadaasi 36 ruux oo isugu jira 36 ruux oo u kala qaybsan 12 qof oo ka socota xafiiska maamulka ee dowladda dhexe, 12 qof oo ka socota xafiiska maamulka countiga Mombasa, iyo 12 qof oo ka socota dhinaca dhalinyarada. Waxaana dhammaan xubnahaasi la soo xulay loo sameeyey tababar ku aadan siday u qayb qaadan lahaayeen ka shaqaynta nabadgelyada iyo weliba sidoo kale wacyigelinta dhalinyarada. Halkani ayaa hadalla waxaa ka jeediyay madaxda lagu marti qaaday afhayeenka guud ee ciidanka booliska ee dalkan Kenya Charles Owino oo shirkani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay loo baahan yahay in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo ciidamada ammaanka si buu yiri wax loo qabto arrimaha ammaanka. That we want safety, we want security, and we want development for the growth of each and every person. There's no competition on that, and that is what should happen. So now I want to take this opportunity to declare this project launched, officially launched. And you are being sent by Haki Africa, you are being sent by your sponsors, to go out there as lambs among wolves. We are not saying they are bad, but you have been converted. But you make sure that when you go there, you are in a position to interact very closely with your peers, to ensure that you convince them, you talk to them, you tell them the importance of having peace. It is to our interest as police that there must be so that we can be able to grow. Gudoomiyaha hay'adda xuquuqda insaanka ee Haki Afrika Hussein Khalid oo isna halkani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tahay arrin muhiim ah in guddiyada la sameeyay ay ka wada shaqeeyaan sidii loo wacyigelin lahaa dadka ku dhaqan magaaladani. Wasiirka dhallinyarada ee ismaamul goboleedka Mombasa oo shirka ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in maamulka uu gabanaa uu yahay Xasan Cali Joho uu wax badan ka qaban doono sidii loo taageeri lahaa mashruucani. Shirkani ayaa markuu dhamaaday waxaa la hadlay telefishinka caalamiga ee CNN idaacadda Tusma FM kaaliyaha county commissioner ee Mvita wadani Ahmed Maxamed waxaanu faahfaahin dheeraad ah naga siiyay shirkani. Okay, magacaygu waxa waa Ahmed Maxamed Hussein, waxaan ahay assistant county commissioner ee Mvita sub county ee meesha deegaanka ka dhacay shirka. Oo waxa waa maanta waxa lagu soo afjaray shir muddo 3 dhalaar socday oo dhalinyarada lagu ciwaan gelinayay siday amaanka iyo nabadgelyada iyo sidii waxqabadka loo qaban lahay. Oo shir ahaan waxaa ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo dhinaca countygana ka socdo, dhinaca national governmentna ka socdo, dadka dadweynahana ka socdo. Shirkeeda aad u fara badan, wuxuuna ahay shir oo 3 dhalaar laga hadlayay sidii ammaanka iyo loo muujin lahay iyo midnimada iyo magaalada Mombasa looga hortagi lahay wixii ama dhibe ama khilaaf ama dhalinyarada dhib u keenayo magaalada. Shirkani looga hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo dhalinyarada ayaa wuxuu ku soo dhamaaday jawi aad wanaagsan iyadoo shirka inta uu socday deerada lagu saarayay sida ay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Mombasa ay qayb weyn ugu noqon lahaayeen xoojinta nabadgelyada. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga CNN, magaalada Mombasa.